runtii tuu soomaalida usii leeyahay baa la eegi karaa. tuu leeyahay waxa weeyaan adduunyadii oo dhan wixii badanaynayay badu runtii waxay leeyihiin muhiimad gaar maanta adduunyadu leeyihin, waayo wax allaaliyo waxa badeecada adduunka u kala gudbaya, waxa safar u kala soconaya, meesha ugu muhiimsan ee la isticmaalaya waa badaha ay adduunyadu isticmaalayaan. sidaa daraaddeed dhaqaalo weyn ayaa adduunyada dal walba kasoo gelaya dekedihiisa iyo badeecadaha gudbaya iyo ganacsiga runtii kasoo gelaya. dabeetana danahaas in lagu ilaashado oo dowlad walba ay ku ilaashato, qaran walba ku ilaashado ayaa ururkan loo samaystay. taasaana loo fadhiyay, taasaana laga wada hadlay shirkan. soomaalida haddii aan eegno wuxuu usii leeyahay xiise gaar usii leeyahay dowladda soomaalida, waayo sidii runtii dowladdiisa dhexe ee soomaaliya markii ay baaba'day 90-aadkii, dowladda soomaaliyeed weli 18 sano ayaanay bixin qaaraankii loo baahnaa xubin waliba inay bixiso sanadkiiba. taasi iyo inay kasoo qeyb gasho oo danaheedana ka hadasho, isla markaana ay ku difaacato runtii dhulkeeda iyo runtii badaheeda ay ku difaacato, runtii may suuro gelin. marka shirkan iminka sidaan uga soo qeyb galay waxay ahayd, maadaama badahana aynu ognahay runtii maanta xaalkooda siduu yahay iyo arrimahu siduu yihiin, inaanu kasoo qeyb gallo ayaan go-aansanay. waanu nimi, waxaanu la nimi ugu horeysay in horta dib loo cusboonaysiiyo la yidhahdo Soomaaliya positionkeedii ama booskeedii ay ku lahayd IMO-da ayay doonaysaa inay buuxiso. waxay doonaysaa inay markaa wixii danaheeda runtii kaga hadasho. markaa 18 sano markii aanay bixin qaaraankii xubinnimada dowladda Soomaaliyeed, taasi waxaa ka dhalanaya inay weydo dowladda Soomaaliyeed xuquuqo badan oo ay ku leedahay ururkan. xuquuqaha waxaa ka mid a masalan dee inay codeyso, in la doorto, inay wax doorato ayaa ka mid a. IMO-da waxay u egtahay dowlad oo kale ayay u egtahay runtii, oo la dhisayo dhammaan hay-adaheedi iyo institutionskeedi wax la dhisayo. marka dowladaha xubnaha intaa way ku tartamayaan sidii ay uga noqon lahaayeen xubin muhiima ay uga noqon lahayen bay ku tartamayaan. la dooranaya, waxna waa la doortaa, inaad doorato iyo in lagu doorto ayaa runtii ayaa ugu muhiimsan runtii xuquuqda taala. muxuu yahay marka qorshihiina? ma in deynta laydinka cafiyaa mise inaad iska bixisaan? horta shirka runtii ajenda weyn waxa ka ahaayo xasaasi waqtiyada ugu badan qaatay. hore markii aan runtii ayaan u codsanay wasaarad ahaan oo qoraal aan ugu soo qoray presidentka IMO-da